xoolaha ardayda jaamacadda ka soo qalin jibiyey oo soo baratay cilmiga xoolaha daaweyntiisa iyo qaybihiisa kala duwan xubnaha ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha asalaamu calaykum waraxmatullah mudanayaali mar weyn waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan anoo matalaya magaca wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk ee dowladda federaalk soomaaliya iyo magaca aan ku hadlayo wasiirada dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee soomaaliya aan maanta halkan aan ka dahfurayno ololaha talaalka sambabka ee ariga. Runtii xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka, gaar ahaan wax soo saarka oo uu qayb weyn ka yahay in ka badan 60% xoolaha waxay kaloo ka qayb qaataan sugitaanka amniga cuntada iyo nafaqeynta. Xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyaa waxa ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurrada badan ee ku dhaca lahaa dadka. Sidaa darteed, ololahan aan maanta furayno oo uu muhiimad gaar u leeyahay dadka iyo xoolahaba. Sidoo kale, xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyo waxa uu kaloo muhiimad gaar u leeyahay dhoofka xoolaha oo isagana kor u kaca marka xoolaha Soomaaliya aad loo daaweeyo oo caafimaadkooda aad looga shaqeeyo. Inaan maanta dahfurno ololaha talaalka sambabka ariga waxay muhiimad gaar u leedahay ummadda Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah meel walba ay ku nool yihiin, si ay u helaan talaal tayo leh, isla markaana baahi weyn u qaba in xilligan loo talaalo xoolahooda, maadaama goor dhow aan soo gabagabaynay ee ololihii daaweynta xoolaha ee muddadii 2 bilood ee hore oo lasoo dhaafay aan ka wada shaqaynaynay. Waxaa adeega hufan naga sugaya qoysas ku nool baadiyaha fog ee aan mar walba heli karin adeeg caafimaad xoolo oo dhammaystiran, kuwaasoo aan haysan hanti ay aan ahayn xoolahaasi. Sidaas daraaddeed, hawshani waa in aad u niyiisataan in aad alle dartii ugu shaqaynaysaan bulshooyinkaas taagta daran ee una maartay tabar daran dhibaatooyinka mar walba soo food saara. Mudanayaali mar weyn, xoolaha Soomaaliyeed oo in muddaba dowladda ay ka shaqaynaysa federaalka sidii loo daaweyn lahaa oo kobocoodana hore loo gaarsiin lahaa, waxaa farxad weyn noo ah maanta in dhoofkii xoolaha Soomaaliya uu waqtigan hadda aan ku jirno sanadkii 2019 uu kor u dhaafay tiro ku dhowaad 3 milyan oo xoolo neef oo xoolaha in dalka dibadda looga dhoofiyo. Nambarkaas ma aha nambar aad u badan, laanno waxaan rabnaa inuu ka sii bato sanadkan 2020. Waxaan rajaynaynaa targetkeenu wuxuu yahay inay 5 milyan kor u dhaafaan, haddii Ilaahay idmana waa gaari doonaa suuqa aan helnay awgood. Waxaan halkan idinkugu bishaaraynayaa in maanta suuqii hore u jiray kii Sacuudiga inay noo soo kordheen suuqa kale sida waddanka Cumaan oo ilaa tira 1,400,000 ku dhowaad sanadkii 2019 ka dhoofeen dalka Soomaaliya, iyo in dowladda Qatarna ay noo furtay xoolihii. Sidaas daraaddeedna waxaan rajaynaynaa in aan ka wada shaqayno sidii loo horumarin lahaa xoolaha si ay u gaaraan dhoofka xoolaha iyo danta Soomaalida ay leeyihiin ay wada gaaraan. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa hay-adihii ka qayb qaatay maalgelinta barnaamijkan tallaalka xoolaha, gaar ahaan ariga sambabkiisa oo ah sida Midowga Yurub, hay-adda UKA, USA iyo hay-adda FAO oo qabanqaabadna la qayb gashay, ururada xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee maaragtay qayb weyn ka qaata hawshan fulinteeda iyo ka shaqeynteeda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu dhawaaqaya ugu dambeyntii in uu aan daah furanay oo uuna furan yahay tallaalka laga daaweynayo ariga sambabka maaragtay laga tallaalayo, kaasoo si rasmi ahaan ugu furan yahay saacaddan laga bilaabay dalka Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.